waxaa sii kordhaysaa walaaca laga qabo weeraradda e e israiil ay ku hayso xarumaha qaramada midoobey ee lubnaan hindiya ayaa si kulal u cambaareysay weerarkii lagu qaaday shaqaalaheedii qaramada midoobey ee lubnaan lama sheegin wax khasaare ah oo ka soo gaaray ciidamada hindiya ee fadhigoedu yahay lubnaan ay rasaasta ood kaga qaadeen isra'eil dhowr dal oo reer galbeedka ah ayaa cambaareeyey weerarkaasi hindiya ayaa jimcihii shalay ahayd walaac ka muujisay xaaladda ammaan ee sii xumaanaysa ee qadka bulowga taasoo ka socta lubnaan iyo israa'il iyo buuraha golonhaits kadib markii shaqaalaha nabad ilaalinta ee qaramada midoobe ee lubnaan oo ay ku jiraan hindida ay la kulmeen weerar soo noqnoqday oo kaga imaanaya isra'il weliba saddex maalmood oo isku xigta hindiya waxa ay leedahay guuto ka kooban guuto oo ka tirsan ciidamada qaramada midoobe ee kumeelgaarka ah lubnaan ee loo yaqaano yunifiild waana dalka saddexaad ee gu badan ee gacan ka geysta ciidamada nabad ilaalinta ee ka kooban shaqaale ka socda kontan wadan lama sheegin wax khasaare ah oo ka soo gaaray ciidamada hindiya ay fadhigoodu yahay lubnaan rasaastai israa'il ay ku rideen sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay hay-aada yunifil oo markaasi la garaacay xarunteeda magaalada nakura iyo goobaha ku dhow ee koonfurta lubnaan kamiistii yunifil waxa ay tiray laba nabad ilaaliyaal ah ayaa dhaawacmay kadib markii ciidanka difaaca ee israa'il ay taangiyadooda ku weerareen taawar ku yaalla xarunta yunifil ee nakuura taasoo keentay ina si toosa u dhacdo sidoo kale sidai laga soo xigtay yunifil askar ka tirsan ciidanka difaaca ee israa'iil ayay tiray ayaa rasaas ku furay fariisin ay unk ku lahaayeen labuna iyagoo markaas rasaas ku dhuftay albaabka laga galo e e dhufaysyada ay nabad ilaalintu gabaad ka dhiganayeen waxayna waxyeelo u geysteen gaadiid wilba nidaam isgaarsiineed diyaarad nooca aan duulyaha lahayn ee ciidanka difaaca israa'el ayaa la arkayay iyaddoo markaasi ka duuleysa gudaha xarunta un ka waxaana taasi dheer arbacadii askarta ciidanka difaaca israa'el waxay si ulakac ah u rasaaseeyeen o ay curyaamiyeen kaamirooyinka kormeeraha goobahaasi ciidamada nabad ilaalinta ee yunifil ayaa jooga koonfurta lubnaan si ay u taageeraan dib uga soo laabashada xasiloonida ee hoostimaada waajibaadka golaha ammaanka dhinaca kale ayaan eegeynaa markaan ruushka ay sidoo kale iraan oo dabcan kulan yeesha madaxweynayaashooda waxyaabihii ay ka wada hadleen maxay ka wada hadleen madaxweynaha ruushka valadimir putin iyo madaxweynaha iran masuud besishkian oo kulan shalay oo jimcaha yeesheen oo dabcaan waxyaabo xasaasi an ka soo baxay

ayaa ka wada hadlay xaaladda bariga dhexe iyadoo uu barbar socday shirgoboleed oo jimcihii ka dhacay turkmanistan sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ruushka waxay kulmeen ka hor labadooda dal oo la filaya inay siixaan heshiis iskaashi oo istratejia basishkiyan ayaa jimcihii sheegay inuu rajeynayo in heshiiska lagu dhammeeyo shirka brigs shirkan briggs waxaa qayb ka ah dalalka braziil ruushka indiya jna iyo waliba sot africa kaas oo butin uu ku casuumay in uu ka dhaco ruushka iyo aa octobar waxan sidoo kale uu ku bogaadiye in shirkaas uu noqon doono shir weyn oo muhiim u ah ayuyii wadamadaaintlagu guda jiray kulankooda butin wuxuuu u sheegay basishkan in mowqafyada moscow iyo tehraan ee arimaha caalamiga a ay inta badan aad u dhow yihiin wakaalada wararka ee ruushka ee ta ayaa weerisay in butin uu yiri xiriirka iiraan ayaa mudhnaanta noo ah si guul leh an u hormaray manaa waxay ka dhigantahay in muhiimad weyn u siinayo aimaa iran da kdigntaa iriirka iran y wliba ruushka ka dhexeeya inuu aad usii xoogeysanayo mudooyinkii ugu dabeey tan i weerarkii ay ruushka ku aaday rn irirka iran iyo ruushka ayaa soo wanaagsanan irirdeeea mos wba tixran haddaba wakaaladda wararka iiraan ee irna ayaa sidoo kale ka soo xigatay basishkiyan madaxweynaha cusub ee dalkaas iiraan iyadoo markaas la wadaagaysa dareen la mid ah dhaqaal ahaan waliba dhaqan ahaanba ayaa lagu yihi isgaarsiinteenna waa la xoojiyaa maalinba maalinta ka dambaysa oo sii xoogaysanaysa basishkiyan waxaa kale uu ka hadlay weerarada wuxuushnimada leh ee israa'il ee ku hayso lubnaan isagoo intaasi ku daray in israa'iil ay joojiso dilka dadka aan waxba galabsan ee goboa wuxuna ku eedeeyey maraykanka iyo yurub inay taageerayaan falalkooda wheegay in marakanka ay hurmuudbautahay oo maraashogaaminso oo ay ku farsantahay dilka muslimiintaaan wabagalabsan ee lagu ayabrayaa ciidamo dhuu diray koonfurta lubnan markaas ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan dalka lubnaan oo ay kula dagaalamayaan kooxda hubaysan ee xisbulla oo taabacsan xukuumadda tehraan ruushka ayaa sidoo kale hore ugu cambaarieyey israaiil inay beegsato goobaha dadka rayidka a ay ku nool yihiin waxay ruushka gaar ahaan madaxweynaha ruushka ee valadimir putin uu sheegay in dowladda israail ay marwalba io maalin kasta ay duqayso dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan oo aan shaqo ku lahayn dagaalka socda waxa uu yiray ma raasadaan ragga ay la dagaalayaan kliya waa raasdenay yira madaweynaha ruushka dad aan waxba galabsan oo dagaalka shaqo ku lahayn oo markaas guryahooda dhismahooda ay ku garaacaan oo maalin walba ay kudilaaanar kaaamsanaa iagaayaa hormood a oohogaaminaarabana in andhibaatadaas ay dhacdasidoo kale wadamo badan ayaayan sheegeen in ay u horseedayaan ama ay ku taageerayaan dhibaatooyinka lagu haayo dadkaasi waxba galabsan ay maalin walbaay dilayaan ramara iraan wuuu ku eedeeyey in ruushka ay siiso hub loo isticmaalo ukren iranhub ayay siisaa ruushka si y loo duqeeyo looguna dhibaateeyo ukreen tehraan waa ay diiday

waxaana u furantayir in loga hadlo golayaasha kala duwan oo ay ku jiraan barwaqo sooranka ee dowladaha madaxabanaan midoga dhaqalaao yqanrianururkakaashiga sanab riadabahogaamiyaasa kale e gobolka oo u ku jiro madaxweynaha bakistan asiif ali zardari iyo madaxda wadamada bartmaha asia tajikitnkiritn i tin sidoo kale uzbekistan ayaa kasoo qaybgalaya ayaa ka soo qaybgalay dabcan shirkii shalay ee jimciyii ahaa ee dabcan hurmuud ku ahaayeen madaxweyneyaasha ruushka ay weliba kaniraan